ummadii tii ka kacday markaynu xaqiiqku wada hadlayno ummadii tii ka ma gudoomiye afka yaan la isqabanin maata maatan aamusayna annagu maaha xaqiiqada ku wada hadlayno maata maalintan arrimaha masiiriga ka aamusi karayna dood aynagaa fure marnaba kama aamusi karnaa arrimaha masiiriga qarangasha dalkan iyo ninna way kala wan yihiin ummadana inaga laynoo soo doortay kitaab qur-aanana waynu u saaro waynu u dha waynu u saarnay gacanta midnimada dalka inaynu ilaalino waxa weeyi waxa weeyi ummaddii arrintii ka kacdayna waxaa loo arkay dembiilayaal ummaddu hadday tidhi waddankaa la kala waddanka etoobiya laga iibshay ma ogolin hadmad ka mudaara hadday diideen siiba ciidan loo dulgeeyey cadow qaran bat waxa weeyi markaa waxaa loo baahan yahay war xaqiiqa ku wada hadalna waddanku badbaado u baahan yahay nin inuu jeebka ku qaataana uu ka weyn yahay golayaashaana loo doortay xoriyatilqowlkii baad arkaysaan halkuu marayo xaaladii baabulmandeb baad arkaysaan inay noqotay meel ay waddanba ku ciyaarayaan dad baynu ku dul ciyaaraynaa masla noqota soomaaliland maad ka hadlaysaane inaynu xaalad go-doon galno haddii etoobiya loo soo raramarin biyoodkaasi oo weliba damaceega ay fadhiisan laadahay oo shirkii igada ugu dambeeyey iminkay diiday haddana ay xalay dib u dalbanaysay waxa intaa dhibayaay waa siday bad u heli lahayd badna annagu ma hayno hadiinu nahay war qofku dhulka dhulku uu ka weyn yahay wax kastoo la galayo ninkaad ushaada ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa ninkaanad ushaada ka qaadan karaynin looma dhiibto war doorashadii iyo waxaan iska sheekaynaysaaba haddii waddankii laynagu dul xaraashay xaggee doorashadu ka iman waddankii baaba laynagu dul xaraashay miyaynaan ilaahay ka cabsanayn doorashadii waad arkaysaan iyadoo ay laascaanood ka dhacday iyadoo gacan libaax la galay iyadoo odayaal fadhiisteen oo xal soo gaadheen oor ansixiseen wixii odayaashii soo gaadheen in maanta laga wareegaysanayo oon doorashaba loo jeedin wax doorashe la yidhaahdaba looma jeedo waxaana layni gaadhsiinaya xaqiiqda markaynu ka hadlayno bisha shanaad markay gaadho ay dhammaato 120-kii habeen ee waxa la gaadhayaa inay komishinku soo jeediyaan in muddo kororsiimo la helo war muddo kororsiimo iyo doorasho iyo wareegeysu inagu soo badnaa war waddankani nin iyo waddanku way kala weynay ma kala badbaadinaa oo ma kala reebnaa waddankaa weyne ilaa baa nagu dhaarshee waxaa loo baahan yahay marka waxaa loo baahan yahay war waxaa loo baahan yahay niyow dad islaamaynu nahay dad islaamaynu nahay runta ha loo soo noqdo runta dad islaamaynu nahay islaaminimadeenna aan ilaashanno dalkana aan ilaashanno dalkii ninkuna way kala weyna kala reebno wasalaam.